kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa isku arkay wasiirada wasaaradaha qorsheynta waxbarashada caafimaadka arrimaha gudaha haweenka iyo madaxda UNHCR ee Soomaaliya kulankan ayaa waxa looga hadlayay mashaariicda horumarineed gaababka jira arrimaha bini'aadamnimada doorka Puntland ku leedahay iyo doorka UN-ka markuu soo dhamaaday shirku waxa tiifiga dawladda uga warbixiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah dawladda Puntland Cabdiqafaar cilmi xange maxamed raxiim kulankan saaka oo sagaalka bisha sideedaad 2021 waxaan la galnay madaxa iyo madaxda hay-adda UNOCHA oo country director-ka iyo kuxigeenkiisa waxaa nagala qayb galay wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka arrimaha gudaha waxbarashada wasiirka haweenka iyo aniga wasaaradda qorsheynta waxaan baan ka hadlaynay arrimaha bini'aadamnimada Puntland doorkay ku leedahay doorka UN ku leeyihiin iyo mashaariicda horumarineed labadaba sidii la isku waafajin lahaa iyo gaabka jira iyo unba ku saabsanaa si fiican ayaa waxaan uga wada hadalnay arrimahaas oo qoto dheer waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo sanadada soo socda ee wada shaqayn iyo xiriir ka xoogan sidii hore oo ku aadan dhanka mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadamnimadaba inaan maaragtay ka wada shaqayno madaxda UN-ka iyo gaar ahaan hay-adda UNOCHA aad iyo aad buu mahadsantihiin xasan maxamed waabir xasan gaduurbaahinta dowladda Puntland garowe